waxaan halkan hambali ugu dirayaa dhammaan ciidamada asluubta Soomaaliyeed caruurtooda xaasaskooda dableyda sareeyaasha ciyaalkan quruxda badan leh agoontii baan u malaynayaa intaasoo dhan baan salaan u dirayaa iyo gabadha wadata oo sharafta leh oo soo barbaarisay asluubtoo dhan baa barbaarina intaas kadib asluubta dad baa sheegtay inay lafdhabar yihiin markay hadlayaan laakiin anigu waxaan leeyahay asluubta lafdhabara sababta waxa weeye waxay hayaan bili'aadmi oo adiga kula aqliyaabay gacanta ku hayaan oy barbaarinayaan marka iyagun baa horta kolleyba nambarka koowaad siinaynaa insha allah haddii ilaahay yidhaahdo intaas kadib waa inaan maaragtay marnaba la ilaawin islaamnimada iyo diinta islaamka iyo salaada iyo tukashada iyo allabariga waa inaan la ilaawin abaarna way na haysaa dalkeenni abaar baa haysa intayna camar joogtunba hadda biyo haysana dadkii kale debedaha joogay way cabanayaan marka inaan ilaahay u barino iyagana sidii maaragtay abaarta ay uga bixi lahaayeen taasna ha lagu dadaalo aniga marka meeshan hadal badan igama furna keliya waxa weeye inaad idin salaamo idin hambaliyeeyo guusha aad maaragtay maanta ku naaloonaysaan inaynu adkaysano dad baa guushan ka soo horjeeda oon rabin in Soomaaliya ay tallaabo qaado waa inaan arrintaa isku guubaabinaa waa inaan ogaanaa sidii aynu dalkeenna iyo dadkeenna iyo ummaddeenna u difaaci lahayn.